munaasabadaha mid lagu dhisay golaha deegaanka dawladda Puntland ayaa xalay lagu qabtay guriga odayaasha ee magaalada Buuhoodle waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaal iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn iyo haweenka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dawladda Puntland ee ku sugan magaalada Buuhoodle iyo marti sharaf kale waxaana halkaas lagu dhawaaqay tirada guud ee noqonaysa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle oo noqonaysa 27 xubnood intaas kadib waxaa la ku galay doorashada gudoomiyaha golaha deegaanka ee cusub iyadoo ay xilkaas isku soo taageen 4 musharax waxaana bilaabatay in cod gacantaaga lagu kala saaro musharaxiinta iyadoo ay guusha halkaasi ku raacday Suleymaan Aadan Cilmi Daal ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlaysay markaana jidada kala dambeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dawladda Puntland Maxamed Xasan Faarax waxaana hadlaysi ka mid ahaa halkan waxaa lagu doortay gudoomiyaha degmada oo saddex kale ayaa la tartamay doorasho ayaa meesha ka dhacday doorashadiina waxaa helay Suleymaan Aadan Cilmi marka doorasho cadaalad ah sida u dhacday وقاشنا سلام محمود شان على تريا قيمة بوليسكا يقول كعين واحد دورتين أو قرتين دورتان سليمان وأكون راني وحنا نبلغ الله إن أنا نوشق إنهم قدومية عصب قالوا عيننا كبوليسكا إذا ماذا قلب كسيلة أنا قاعدان إذا ماذا قلب كسيلة جوا كعين وحنا نبلغ قاعدين يعني نسير في عن ودلال كتشرو ودلنا كتشرو كان رشقنا. أنا هاي مدة مشارحين تويتر تمسي تجدا قدوبيها تجا قلها تجان كا نغلب Buuhoodle تحسوا صوب حي اللي يقول يسي المسؤول نتي عادي تجدا أو قلما سلبان مركا وهمبليو ونرشقين. تاجرسنا هاي أنا مشارحين تي لك مركورة sheegtay inay magaranaysaa u shaqaxan yihiin shaqada markii dambana ka tanaasulayay waxaan awood u leeyahay oo Ilaahay ku galadaystay dulqaadka waan ku hogaamin karaa dawladnimada waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee degmada Buuhoodle sida dimuqraadiga iyo xorriyadda u fadhida in la siiyo codka si kalsooniya aniga oo ballan qaadi doona inaan hogaamin karo degmada Buuhoodle kulana tartami doono magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha golaha deegaanka cusub ee dawladda Puntland oo habeenimada xalay lagu dhawaaqay ayaa la filayaa inuu isbedel weyn ka sameyn doono gudaha gobolka Cayn isku soo wado munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo gaasbay isla markaana ka qaybsatay guriga odayaasha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxay ku soo dhawaatay jawi aad u wacan Xuseen Xasan Cade raadiyaha iyo telefishinka dawladda Puntland magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn.